qaraaxyada waxyeeladu uu ka soo gaaro shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku soo badanaya maalmihii ugu dambeeyay magaaladaasi iyadoo taa ay ka jawaab celinayso dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhanaa Al-Shabaab haddaba bedelku uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sameeyay taliyaasha ciidamada maxaa iska bedeli kara amniga Muqdisho ay ku soo kordhin karaan taliyaashani cusub warbixin arrinta ku saabsan wariyaha Bashka Ibrahim Buraale ayaa Muqdisho noo diyaariyay tirsin sanada oo ka sii talaabay rubac qarni magaaladii bilicdi iyo ildoogsiga lahayd ee Afrika barisamaadkii Muqdisho ayaa ka ooman harsiga xasilooni salfadhisay iyo nabadgelyo lagu diirsado waxaana xilliba xilliga kale laga sii baranayo khatar ammaan oo waayaba waji cusub la soo baxayo khatarta ammaan darre ee ugu weyn taas oo Muqdisho ka jirta waqtigani ayaa ah weeraro qaraxyo kuwaas oo Muqdisho ku soo badanayo muddooyinkii dambe walow mas'uuliyiinta dawladda ay sheegaan in Al-Shabaab aysan awood ku lahayn Muqdisho haddana qaraxyadu waa kuwa wali ka sii jira Muqdisho may Al-Shabaab iyo canaasirta iyo doqontaasu wax awooday magaalada ku leeyihiin ma jiraan hadday awood leeyihiin way naga hor iman lahayn gaari ku hoyday meel baakina bay inta u soo dhuuntaan bay bahal xanjaa ku dhajinayaan halkaa bay tabartoodu laagta awoodna ma leh tabarna ma hayaan waan hubaa inay asagoo soo jeeda aysan iska dhici karin marka isagoo hurda bay ugu xidheen ballanqaadyo baaritaano aan la garanaynin halka ay ku dhammaadaan kadib qaraxyada waa mid ka mid ah caadooyinka mas'uuliyiinta dowladda gaari saarufa ayuu ahaa oo goobta dhigeen marka wixii baaritaan ka soo baxay idan la wadaagaynaa iyadoo tan iyo curashadii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo badanayaan weeraro qaraxya kuwaas oo sababo khasaaro naf iyo maalba leh ayaana hadda dhanka kale waxaa xusid mudan in dowladda ay iclaamisay xaalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan saas darteed yaan maanta waxaan u iclaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro xaaladan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya ee dagaalkan uu noqon doono dagaal haduu Ilaahay yiraahdo xaq ah bacdama aan xaq ku socono Ilaahay inuu nala jir doono insha Allah maxaa yeelay anagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu dee nool fiican u helo geeska kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbeddelka uu ku sameeyey taliska sare ee noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa waxaa dhinac socday muddo lixdan cisho ah uu u qabtay in isku soo dhiibaan dhalinyarada ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ah ee dhalinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay maxaan ku raadaha ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteena maxaan ku raahdaa muqaddaska ah inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan dejinaynaa meel waxaan siinaynaa waxbarasho waxaan siinaynaa shaqooyin haddii si khalad wax loogu sheegay dalkan waa dalkoodii annaga waa caruurteenna weeye waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin aysan hantida dadkooda aysan burburin waxaan ugu baaqaynaa muddo lixdan casho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan gacmo furan aan ku soo dhaweyno hubka ay ummadooda ku leynayaan ay iska dhigaan la beegsiga qaraxyada xarumaha dowladda ee Muqdisho iyo baacsiga mas'uuliyiintaba waa sheeko siyaasadeed oo u dhexeysa Shabeel iyo Aar qulqulka qaraxyada Muqdisho qorshe may u weysay dowladda Bashka Ibrahim Buraale Somali Cable Muqdisho